السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميل البواد جوكتان كسو دوادة دونيدة توانيفوات كلاسو عطان وراركي ودن بيه عالمك إيا سومالي دابا وحانان هالكن إذن كسو قد بين دونا ورلا حريرة حالة دا قودي ودن كاي ثوبية غارهان إذي مكلا دونا ومدوين كان باه لوجي دين يي شركة ديارة دهي ودن كاي ثوبية وحاكلته أو آن هالكن إذن كسو قد بين دونا تليها عيدمدا Tplf لبحاي حوغة Tplf oo isaguna ka hadlay arrimaha dagaalka iyo waxyaabaha socda kuwaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan waxaan idin ku codsanayna muqaalkeena asxaabtiina la sii wadaagtaan oo share gareysaan sidoo kale tan aad like tan oo saartaan dhiirigelinayay noo tahay waxa kale to aan idin ku codsanayna in aad halka fariimaha lagu reebo ama lagu qoray commentiga wixii aragtay iyo fariin ah aad noogu reebtaan mar kale to soo dhawaada saaxiibeyaal waadna ku mahadsantihiin la socoshadina si guud marka aan fiirino xaaladda waddanka Ethiopia waa ay wali sii cakirmaysa dagaaladuna waa ay sii xoogaysanayaan ilaa iyo haddana wararku waxa ay sheegayaan in gacanta sare xoogaga Tplf ay awooda ugu badan leeyihiin warar kala duwan ayaa mar walba soo baxaya sheegashooyin kala duwan ayaana ka soo baxaya dhinacyada isku haya xaaladda guud ee waddanka Ethiopia laakiin sida ay u xoog badan yihiin wararku xoogaga Tplf ayaa kuwa awooda ugu badan leh marka la fiiriyo dhinacyada dagaalamaya sidoo kale to wararka qaarkood ayaa sheegaya in dagaalkan aan la wada gelinba ee xogaga amxaradawna yihiin kuwa galay dagaalka inta kale tan ay gadaalka taagan yihiin oo taageero hub iyo istaraatiijiyad iyo qorshayaal kala tuun ay siinayaan ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ayaa la sheegayaa in aysan gabi ahaanba u diyaarsanayn dagaalada halkaas ka socda waxa kale oo wararku ay sheegayaan ciidamadii deegaanada kala to oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay in aynan ilaa iyo hadda dagaalka si toos ah u gelin ciidamada deegaanka Soomaalida ayaana la sheegay in markii arkeen cid dagaalka la gasha in aysan jirin keligood inay dagaalka galaan in ay iyaguna iska diideen oo aysan xilligan arintaas iyada diyaar u ahayn gabi ahaanba marka la fiiriyo taasina ay ku micnaayeen xaaladda ka taagan guud ahaan waddanka Ethiopia shirkadda diyaaradaha ee waddanka Ethiopia ayaa waxaa lagu eedeynayay in ay qayb ka tahay dagaalada ka socda waddanka Ethiopia shirkaddan oo sumcad aad u weyn dunida ku leh dunida meelo kala duwan u kala gooshta sheegtayna in xilligii coronavirus uu jiray maadaama ay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu shaqada badan waliba qaaradda Afrika inta badan iyadu haysatay in dhaqaale aad u badan ay gudaha waddankeeda iyo dibaddaba ka samaysay ayay wararka xoogga Tplf iyo dhinacyo kala duwanba ku eedeeyeen in saanada military iyo ciidan ay qaado diyaaradaasi ayna dagaalka qayb ka tahay shirkadda oo war qoraal soo saartay ayaa gabi ahaanba beenisay inay iyadu qayb ka tahay dagaalada la xiriira Tplf iyo dawladda iyo dhinacyada kala duwan ee isku haya waxayna sheegtay in ay tahay diyaarad weyn oo dunida sumcad ku leh Ethiopia oo dhan u dhaxaysa arrimahaas iyagiina gabi ahaanba aysan ka suuroobi karin waxa ay sidoo kale to wararku sheegayaan in eedeymaha xoogga Tplf ay kam qayb ka ahaayeen kadib markii la arkay diyaarado loo maleeyinayeen kuwa Ethiopian Airlines ama Ethiopian Airways oo ay ciidamada military ka degayaan ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama hayo laakiin shirkadu eedeyntaasi horey loogu soo jeediyay waa ay beenisay taliyaha ciidamada military-ga ee la baxay Tplf oo horeyna uu ahaan jiray general ka tirsan ciidamada military-ga ee waddanka Ethiopia tasakana gabra tasaye ayaa waxa uu sheegay in xoogaga Tplf marnaba aysan dagaalka joojin doonin tan iyo inta dawladda federaalka Ethiopia ee Abiy Axmad uu hoggaaminayo ay ka fulinayaan balamihii ay xoogaga Tplf la galeen sidoo kale tan ay ka aqoonsanayaan xoogaga Tplf dhulkoodana ay ka baxayaan waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan waxa uuna sheegay in ay ka adkaan doonaan xoogaga Abiy Axmad sida uu hadalka u dhigay generaalkan oo ah ruug cadaa dhinaca military-ga ah oo lixdan jir ah sidoo kale tan horey u ahaan jiray mid ka mid ah taliyaasha ugu xoogga badan ciidamada military-ga waddanka Ethiopia laguna sheego inuu yahay nin aad u istaraatiijiyad badan marka la fiiriyo dhinaca dagaalka maadaama uu ka soo qayb qaatay dagaalo waaweyn oo horey waddanka Ethiopia uga dhacay ayaa waxa uu wareysi gaar ah siinayay qaybta baxaariga ee laanta afka Soomaaliga aan idhaahdo laanta
BBC da ayuu wareysiisay wareysigaasi waxa uu uga hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya iyo dagaalada waxa uu sheegay in iyagu yihiin kuwa gacanta ugu sareysa leh waxa uu sheegay in cadaadis aad u xoog badan ku hayaan hoggaanka Abiy Axmad waxa uu sheegay in ay ka tanaasuli doonin arrimahaasi naciyada la dagaalamaya ayuu dhamaantood ku sheegay in aanay xilligan iska dhicin karin marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay waxa uu sheegay hubka haystaan iyo tababarka iyagu qabaan inaysan qabin dad la soo lugooyay ay yihiin ciidamada deegaanada oo si gaar ah uga hadlay oo su'aal laga weydiiyay ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn maleeshiya tababaran dadan tababarayna wax badan iyaga uusan ka qaban karin guulo kala duwanaa oo maalmihii u dambeeyay ay dhinacyadu sheeganayeen oo wax laga weydiiyay ayaa waxa uu sheegay inaysan gabi ahaanba waxba ka jirin arrimahaasi iyo guulahaasi kala duwan ee dhinacyada dagaalka kula jira ay sheeganayaan waxa uu sheegay in inta badan dhulkoodii ay hadda gacanta iyagu ku hayaan waxa uuna sheegay in xabad joojinta iyo waxyaabaha kala duwan ee la raadinayo kaliya ay ku iman karaan in xukuumadda Abiy Axmed ay gebi ahaanba isaga baxdo deegaanada Tigreega sidoo kaletana ay aqbasho dalabyada kala duwan ee Tigreega ka imanaya xabad joojintii ay sheegtay in ay qaadaysan ay mid rasmi ah ka dhigto ee haddana aysan mar kaleeto dagaalada dhinacyada kala duwan ku soo qaadin waxa uu sheegay inay dagaaladani ku fideen meelo kala duwan waxa uuna sheegay in iyagu ay yihiin kuwa gebi ahaanba gacanta ugu sarreysa leh markii la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia jeneraalkan oo muddooyinkii u dambeeyayba warbaahinta caalamku si weyn u hadalhaysay iyo tan maxalliga gudaha waddanka Ethiopia ayaa lagu sheegaa in aad u hal adag oo istaraatiijiyadiisa iyo aqoontiisa dhinaca militarigina ay tahay mid khibrad leh aadna u sarreysa uuna isku darsaday aqoon militari iyo khibrad maadaama uu yahay ruug cadaa hore oo dhinaca militariga waddanka Ethiopia ka mid ahaan jiray waxa uu haysan jiray saldhigyada dhinaca waqooyi ayuu marar kala duwan haystay waana nin ka mid ahaan jiray saraakiishii ugu sarreysay ee garabka u soo ahaan jirtay ra-iisul wasaare hore waddanka Ethiopia Male Zanawi xilligii uu dagaalka kula jiray xoogagii ama boqortooyadii waddanka Ethiopia ee Tplf iyo dhinacyadooda ay ku hoggaaminayeen saameyn ayuuna ku lahaa EBRDF intii ay jireen ayna hoggaanka waddanka Ethiopia hayeen arinta Tigreega kaliya ama caqabada ugu weyn ee haysata ayaa waxay tahay sida ay wararka qaarkood sheegayaan in dagaaladu si ayna doonaynin ay ka noqdeen oo iyagii oo kooban haddana dagaaladii ay ka baaheen dhinaca koonfureed ee gobolka Raayo dagaal ka socdo qaybta dhexe oo isla gobolkaasi Raayo oo deegaanada ee amxaarada ku quman in iyadana dagaal ka socdaan waxa kale oo dagaaladu ay ka socdaan dhinaca deegaanka canfarta oo iyadana ay dhibaatooyin ka dhacayaan xabaasi oo dhan ayaa waxaa warar ku sheegayaan inay saameyn ku yeesheen xoogaga Tplf iyo in arrimahaas iyaga ay wax isbedela ama saameyn haba yaraatee ay ku yeeshaan waana mid keentay in dagaaladani ilaa iyo hadda ay ilaa xad u sii socdaan aanan lagu kala adkaanin laakiin inta ilaa iyo hadda warar ku sheegayaan xoogaga amxaaradu markii ay qashta xabada maqlaan uun inay rigsiinayaan ayay warar ku sheegeen militariga Ethiopia ayaa iyagana la sheegayaa in ay moral jab ku dhacay oo sidaasi la mid ah aysan dagaalka u kulu karin nimankana gebi ahaanba aysan hor istaagi karin waana mid keentay ilaa iyo hadda in dhinacyada Tplf ka soo jeeda uu jabka ugu weyn soo gaaro marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay sida ay ku warramayso warbaahinta maxalliga ah iyo ulaha kale ee xogogaalka ee wararka laga helayo kuwaasi oo sheegaya in Tplf waa markii laga tago in sheegashooyinka dhinacyadu ayna ahayn kuwa la qaadan karo laakiin warar kale oo iyaga ka madax banaan oo arrimahaasi sheegaya ayaa jira waxayna dadka qaarkood leeyihiin haddii ay guul dhinaca dawladda iyo amxaarad jirto hadalka amxaarada oo faankeeda loog yahay ama qolada buuraleyda ayaa intan aad uga badan lahaa ilaa iyo hadda midda uu afkeena juuqna gabay ee dadkoodina ee shacab iyo ciidanba ugu sii qulqulayaan halkaasi ayaa waxay warar ku sheegayaan inay tahay arinta la xiriirta jabka mar walba soo gaaray waxa kale oo warar ku sheegayaan in ay sameynayaan qorshayaal iyo istaraatiijiyado Tplf kuwaasi oo ah in dadka shacabka amaba maleeshiyada amxaarada markay qabtaan amaba kuwa oromada ama dhinacyada kala duwan ay iska fasaxayaan iyagoo qoryahoodii wata soo dhaweysanayaan taasina waxa la leeyahay waa markii u horeysay ee waddanka ay soo galeen waxay ahayd istaraatiijiyada ay ku soo galeen marka taa tu la mid ah
ayay hadda dadka tusinayaan oo si ay soo jiidasho u sameeyaan inayna dhibaato dadka ku haynina ay u tusiyaan. Wararku waxay sheegayaan in Malaysiyaad badan oo gacanta ay ku dhigeen ay iska fasaxeen, ciidamada militariga qaar badan oo kamida ay fasaxayaan, waliba iyagoo hub wata ay fasaxayaan, taasna ay uga gol leeyihiin in ay ku muujiyaan inayna cadow iyagu ahayn laakiin ay dagaalka kula jiraan cadow iyaga ku soo duulay. Waa sida ay dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indhendheeya ay ku doodayaan ababa xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo dagaalada hadda socda markii la qiimeeyo sida ay xaaladdu u muuqato. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodin la nabadgeliyo.